munaasibadani waxayd mid habkii hanaankeedii dhicitaan si weyn isku soo dubariday isla markaana lagu caanashubayay ama lagu caleemasaarayay Chief Aqil Mahamud Yasin Kaariye oo ka soo jeeda deegaanka Malawle iyo magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hotel Mansour oo dhaca gudaha Hargeysa waxaana munaasibadani goob joog ka ah oo ka soo qayb galay Salaadiin Uqaal Garaado bahda dhaqanka iyo dadweyne kale oo tiro badan ugu horeen waxa halkaasii kalmado dardaaran iyo duco u badan ka jeediyay Salaadiintii Uqaashi Garaadadii ka soo qayb galay caleemasaarkan Chief Aqilka halka lagu caleemasaarayo ayaan u dhaafayaa waxa horta caleemasaari doona insha Allah ta'ala Sultaanka guud ee Zubeer awal oo fadhiya oo garabkiisa fadhiya ayaa caleemasaar kale saarka Aqilka guud ee Cali Jibriil Maxamuud Yaasin Kaariye waxaan ogaanaa anagu haddaan Uqaashi ka horeysanahay soo dhowayn baan ku leenahay xilka lagu magacaabaday ilaahay aan ku astuno Maxamuud Yaasin waa nin oo qabma sultaan oo caaqil ka weyn laakiin maanta dee caaqilnimadu caleema saaraynaa waana nin xilkiisa iyo dadnimadiisa iyo maxaa ku jiraa qiimo ku leh dadka dhexdiisa hawl baa loo dhiibayaa ilaahay hawshaa reer ku soo igmaday hawl fududay annaguna haddaan nahay Uqaashi gobolka waanu soo dhoweyneynaa gacmo furan baan ku soo dhoweyneynaa Maxamuud Yaasin ilaahayna waxaan ka baryaynaa in xilka uu igmateen ilaahay u fududeeyo allahan baba makay reerkan reer caynaya ayaa la ducaynaya ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dacwada taab abaabulo waxaan doonayaa inay noqdaan reerka Ismaaciil Jibriil inay noqdaan maamul midna waa nasiib badan tahay oo waxa la yiraahdaa aqlada qaar baa xaafad iyo meel yar lagu soo yar caalami saare la yiraahdo aqalkani waa la caalami saare waa aqal hebel adiga wax u fadhida intaas oo Soomaaliland iyo Suudaankii guud ee Sabar wal oo garabkaaga fadhiya biraha qaar baa la yiraahdaa birtani waa original adigu ma yid aqalada gidaarka meesha yar lagu soo saaray waxa original dadkii Soomaaliland oo dhan iyo Islaamka iyo wixii arrin u leeyahay haday wixii u baahdo oo caaqil horsa waxaan u duceynayaa Chief Aqil Cusub ee reerka Cali Jibriil maanta loo caleemasaarayo ilaahay waxaan ugu baryayaa ilaahay ha horsa u fududeeyo inba maalintu leedahay maalintiisana shaqo taariikhda la qoro habana waa taariikhda qorate aqilka waxaan leeyahay nasiibku saalaha wanaagsan ka tarabka reerka alaha wanaagsan ay beesha Cali Jibriil u soo xushay ama kii dhexlaha ahaado kii dhintay inaadeedkii ahaado ama ha ahaado mid la soo xulay bee kii ku habboonaa u soo xushay weeyaan meedme madalaynu ku caleemasaarayno dhankiisa waxaa isaguna halkaasi makarafoonka la wareegay oo ka hadlay una duceeyay in eebba ku asturo xilkani Sultaan Xasan Sultaan Cabdiraxmaan Sultaan Diiriye oo eebba uga baryay inuu ku asturo ay yidhaahdaan qolada protocolka administration markaan dhegaystay sidii Cali Jibriil uu soo xulay iyo shakhsiyadda Aqil Mahamuud Yaasin iyo sida maanta Cali Jibriil dhammaantiinba ugu wada qanacsan yahay iyo taariikh nololeedkiisa sharfan oo
عاقل محمود ياسين وكسر قيم قاتل قيم اللي احنا كسر قاتل الى هل قن كي دلكا وضياشي يعني يقوها وينا وكم لها وهان عقبلي وان كنت امي يضع آل ايقا برا بدر عبينا لما دعا لما سارضا ما تروح يسوك عيي افادي قوك سوك عين وبيشن علي شبيل ابرير علي وكمد اه بيلان آت كوك شعر هاي اعان سلطانك بودوا هاي ما تروح افادي هالكا سوغير اول محن ام هول فادي يتوبا سنوا قاريسا توبا كيسا نبرا حوال لكش وريرك عران هالكيسو هينين هالكيس iyo waxaadii ka amalayso iyo waxaadii bagaraysa dhibaya iyo hagaajinta kale ku jira waxa weeyaa waa reer karaamadiisi ilaashaday oo sharafan waxaan ugu yimid inaan u duceeyo oo aan dadyadu yabaalaha barakeeyo isagoo intii madashu socotayna suldaanku ku caleema saaray chief aaqilkan isaga ah waxana munaasibada niyada soo afmeeray soona gabagabeeyay chief aaqil maxamuud yaasiin kaari oo ahaa aaqilka isagu munaasibada niyada loo qabtay waxaana shala talaabay ee tan shawaala dadku ay ku qaybtaan ugu fasiray maxamuud markaa markaa waxa shaqo hor badan ka soo tiray ee walaalahay oo wal kan marta dawmi goob oo wal kan waxa uu soo tiray waxaan sayay ma hadda ku yero fadlan waxaan la yeelay xisaasiyad nimeed ee hadda isku wax kala jira oo madra xafada mishayay ama aan nasiib u helay dadan maxamuud yahay shudaati ku qabto shudaati ku iyo ku iyo inta soo salaadiyad oo baa qashada oo qadta ee soomaalida sidii